barasaabka gobolka Sanaag maxamed axmed caali timbro oo ay weheliyeen guddidii nabadeynta ee muddooyinkii u dambeeyay ugu sugnaa gudaha magaalada ciilafween ee galbeedka gobolka Sanaag dhammaystirka nabadii dhawaan laga xiray degmada ciilafween iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxay maanta kala wareegeen 16 jifiyood iyo baad laba beelood oo ka mid ah beerihii dhawaan lagu heshiisiyay deegaanadaasi waxaana jifiyahaas lagu wareejiyay gudoomiyaha gobolka Sanaag si uu u gaarsiiyo dadkii dhibanayaasha ahaa ee lahaa jifiyahaas ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qasha salaadinta iyo madax dhaqameedka wareejinayay jifiyahan anigu ah axmed xasan cali jiis doorada la yiraahdo doorkii koonfureed ma wakii wuxuu yigay geela halkan ku wata waa 214 jibri xasan reerka la yiraahdo baale waa intaasan lagu leeyahay 100 iyo 11 tahay 4 iyo 6 gaahanay jeemkan ku sidaa wax iga dhimanina ma jiro dhaxaad ee nabadeynta u fadhiiday degmada ciilafween iyo barasaabka gobolka ku wareejinaynaa magti iyo jifiyihiina lagaga xukumay goobta ciilafween oo dhan 214 aanu isugu nimi wareejinta xoolihii jifiya ahaa ee nalaga sugayey darafka halkan jooga ee idarays laga sugayey 10 jifiyood 10 jifiyood waxay u kala qaybsan yihiin dhogor 104 lacagna waxa weeyaan 198.5 intaasina waa lacagnimo sidaa jiifku sheegay waxaanu maanta halkan u joognaa inaanu wareejino geela jifida ee arkaysaan oo tiradiisu tahay 104 xalaad oo dhogor ah iyo 198 lacag ah sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a guddidii nabadeynta ee muddooyinkii u dambeeyay ugu sugnaa gudaha magaalada ciilafween dhammaystirka nabadeyntii dhowaan laga xiray ciilafween maanta waa goobtii labaad aan nimaadno sacad yuunis walow qaba qaybood ugu tegnay qaybtii hore ugu tegnay magaraysaa jibriil xasan ceel hele agtiisa waa ku suntan war saxaafadeedka iyaga xigaan kala soo wareegnay cali kadibna aanu joogno maanta halkan ciilafween dushiisa aanu kala wareegayno geela afka lagu dhuftay oo yahay jifadaasina geela maa hadda saacad imkaan aanu joognaa 10 jifadoodii aad iyo aad iyo aad baan inagu mahadnaqaynaa aad baad ugu mahadsan tihiin aanu halkan geelii jibriil xasan aanu dhex joogno oo aanu kala wareegno geelaas oo sida uu sultaanku u sheegay 214 halaad ah oo 150 ay tahay dhogor 4 iyo 6 lacag uu keesh ku hayo jif aan ku kala wareegno lacagtaas iyo geelaas oo ah 6 iyo 10 ah oo shan halkan imaka lagu wareejiyey 6 iyo 10 xagga loo kaxanay mahad baa naga mudan tihiin waanu idin ducaynaynaa sidaad u shaqayseen allahay idiin la qabto ilaahay dadkiina dhinteena ilaahay noo cawado cawad khayr qaba baanu idinku ducaynaynaa xiiqid waa la xiiqay maantase waxay maraysaa meel lagu nasto ilaahay waxaad ka rajaynaynaa kuwii ku nasta garbaxa maanta awal garbaheeda maanta waa garbaxe ilaahay haydii khayro gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag maxamed axmed caali timbro geela 214 ee ku wareejisan odayaasha anaa kala wareegay waxaan idin faraya cuqaash 5 jifiyood idinkaale mid iyo barba idinku dheeraada waan gartay 5 saasifiyood 5tii madaxuun halkaa laga xaadiriyey 5toodii qoysinay gaadhaa la rabaa insha allah bidnilaha mas-uuliyadda aan ku dabagelayaan waa cuqaashiina waan gartay mid iyo barba hada hadlay anaga keenay waxaan tagaynaa xaggii baan loo tagaynaa geleshiina kalena ku daraynaa insha allah waxaan rajaynaynaa in arrintaasu ma aha qofkii soo noqon maayo si laakiin waa samir siis maanta waxaa halkan lagu soo wareejiyey 10 jifiyadood 10 jifiyadoodii waa la qaybinayaa anigu waxaan mas-uuliyadda u qaaday inay agoon walba qoys walba gaadho wixii uu lahaa saabtankeeda inaan cidaan ku daba taagno waa idinka waxaa idinku dheeraada 16 iyo 10 dhacaa laydinka doonaya marka idinku inu gudihiinaysa siisaan wi 16 iyo barkaana gurigii baanu fadhiya haddii aan la yidhaaha berintu la qooda markaanu xisaabsamayno 16 weliba iyagu dhogora waa idinka fadhiya waa idinka doonaya khayr baan idin rajeynayaa allah idin fududeeyo waxaynu isku waaninaynaa aynu bacadkaa u taagnay ee ilaa muddada loo qaylinayay war bal samirsiis qofkii soo noqon maaye qoysku uu ka baxay hala samirsiyo jifadan waa samirsiis qof u noqon mayso wuxuuna inagu ducaynaya in ilaahay u barakeeyo allah u barakeeyo axmed mursal askar star tv ciilafween